Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Beat. 5 kalimadood waa inaad marnaba ku odhan lamaanahaaga. Markasta iska ilaali ereyada aad ku leedahay saygaaga ama xaaskaaga, gaar ahaan inta lagu guda jiro muran ama markaad careysan tahay. Waxa ka soo baxa afkaaga ayaa burburin kara guurkaaga. Si aad uga fogaato shalay, marnaba hadalladan ha ku odhan lamaanahaaga. 1. Waan ku necbahay. Kahor inta aadan wadajir noqonin, waad isjecleedeen, balse haddoo caro yar darteed waxaad ku dhahday waan ku nacay. Afkaaga ka ilaali. Ereyada waxay meesha ka saaraan dhammaan jacaylka uu kuu qabay lamaanahaaga, sababtoo ah hadalkaaga wuu dhaawacayaa. Nambarka 2. Lacag taada ka badan ayaan sameeyaa. Haa, waa samaysaa, balse maxay tahay sababta aad sidaas u leedahay? Marka ay laba qof ama laba ruux ay wadaag noqdaan, waxay bilaabaan inay wax kasta ay wadaagaan. Lacagta badan oo aad samayso labadiina ayaa loogu talagalay. Ku hadlida ereyada noocaas ah waxay burburinayaan kalsoonida lamaanahaaga. Nambarka 3. Aamus. Marna ha aamusin ninkaaga marka uu doonayo in uu dhankiisa hadlo. Mid kasta labadiina ka mid ah wuxuu leeyahay xuquuq uu isaga difaaco murankaas. Markasta uu hadlo, waqti sii. Nambarka 4. Waxaan rajeeyaa inaan marnaba lugaha kula soo gelin. Tani waa mid ka mid ah hadallada sida dhabka ah u dhaawici kara dareenka qofka. Dhib ma lahan. Wanaagga aad ku soo dareentay ruux kale. Aqbal inaad yeelatay lamaano cusub, isla markaana aad la qaybsato noloshiisa. Inaad hadalkan ku dhahdo waxay dareensiinaysaa inaadan rabin. Nambarka 5. Waxaan rabaa furiin. Marna lamaanahaaga ha ku hanjabin furiin. Haddii aad u malaynayso inuu guurku uusan shaqaynayn, go'aanka ugu wanaagsan ee la sameeyo waa inaad la fadhiisato, isla markaana lamaanahaaga aad kala hadasho isbeddel. Ku hanjabidda furiin waxay lamaanahaaga gelinaysaa dareen ah in aadan rabin. Please haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh si ay muuqaaladayna xiga ay kuu soo gaaraan. Haddii uu muuqaalka ku qancay, like, share u samee asxaabtaada kale. Waa mahadsantahay.